الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قدوم يا كفرقان كالبادة قولها الشعب قدوم يا كبير البنادر قدومها قولها وزيشدة مرت شرف تكلم بهذا الصحافة هي شعبوينها صوماليات دولة هي حكومة هي شعبة هي نسول دوي مركوه رئيس وان أنا بفهم لا يأكل بقدي دي أمريكي دي وقابل سنين محمد عدالة تأتي بدولة الصومالية waxaan ku mahadcelinayaa ayaa soo dhawaynta ballaaran ee aad loo sameeyeen barlabaadka guul baynu joognaa maanta waxa ay joognaa goor Soomaaliya ay leedahay dad xaqeedu cad yahay saxeexan yahay sharciga caalamiga ah lagu sugay aynu guuleysanay taariikhi ah ay tahay inaynu ku faraxdayno guushaasi waa guul dhammaan shacabiga soomaaliyeed soo hoyatay dowladda soomaaliya uu soo hoyatay xukuumad iyo shacabba uu soo hoyatay waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiintii soomaaliyeed iyo shacabweynihii soomaaliyeed ee kaalinta firfircoon ka qaatay ee ka shaqeeyey ee habeen iyo daraar u soo jeeday in kiiskaas badda ama dacwadda badda iyo innaga iyo keeniya inaga dhexaysa ay ku soo dhammaato xukun cadaalada oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah waa xaq aynu lahayn oo aynu soo dhacsannay oo inoo soo noqday maanta uu cad yahay mas-uuliyeedka aynu keeniya la leenahay halka uu gaadhsiisan yahay soomaaliya way guuleysatay saddexda heer ee badu sahaybana soomaaliya ayaa ku guuleysatay doodihii iyo dacwadii maxkamadda caalamiga ah haddaad u daba gasho tallaabo tallaabo mar walba waxaa la qaatay doodii soomaaliya waxaana la buriyey oo wax madama jiraan laga soo qaaday lagana dhigay doodii ukrainya ay ku doodaysay waxaan u mahadcelinayaa laga bilaabo dowladii kumeelgaarka ahayd sheekh shariif wasaarayaashii la soo sadeeyey ee wasiirka sar cumar cabdirashiid ka mid ahaa wasiiradii arrimaha dibadda ee xilliga iyo doodkii ay ka qaateen dowladdii xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare mar labaad cumar cabdirashiid iyo doodkuu ku lahaa shaale cabdiweli saacid wasiiradii arrimaha dibadda oo ku jirta kaalin firfircoon iyo door weyn ku lahaa oo wasiir kuusiya ugu horeyso cabdiraxmaan ducaale beyle oo hadda iyo berber taagani ku xigo cabdisalaan hadda iyo ku xigo yuusuf garaad ku xigo axmed ciise cawad ku xigo maxamed cabdisaa ku xigo waayo wasiirada arrimaha dibaddu had iyo jeer door weyn bay ku leeyihiin mahadcelinayaa baarlamaankeenii golihii shacabka in aad uga dhiidiyey mahadcawood had inay berber taagiin joogto ka ahaa oo ay qaraar ka soo saareen dowlada hantida iyo xadda aynu leenahay waxyaabihii ka hor imanayay shuruucdeenna iyo lahaanshaheenna badeed na ay wax ma jiraan ka soo qaadeen qaraar baarlamaanna ay ka soo qaadeen mahadcelinayaa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo afar sano iyo barhkii si dhow gudideeyadii ama ergadii qaabilsanayd run ahaantii uula socday dacwadda badda oo xataa dokumentiyada la dirayo ama jawaabta la bixinayo nala rifiyu garayn jiro nala akhriyi jiray nala sixi jiray aad ayaan ukaga mahadcelinayaa doorkuu ku lahaa ra-iisul wasaareheennii hore xasan cali khayre oo saddex saniyo bar door weyn ku lahaa iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waan uga mahadcelinayaa dhammaantood iyo xukuumadihii kala duwanaa ee heerarkaas la soo jaanqaaday haddaydun geeddi socodka dacwada u fiirsataan soomaali mas-uul kastaa doorkii kaga aadanaa ayuu ka qaatay shacwiraha soomaaliyeedna waa u dhiidhiyeen waa u kaceen waa u sara istaageen bahda saxaafadda doorkay lahayd bay ka qaadatay maanta xaq aynu leenahay baa jira dhinaca wanaagsan ee wartabinta aynu ka shaqayno guul baynu joognaa soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha adkaato soomaaliya ha midoodo soomaaliya ha israacdo waa mahadsantihiin